dibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'eysa adiga oo wali u baahan shirkadda Samsung ayaa ku haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato ku filan oo raqiis ah ku shubo $100 oo kaliya hel daato aan xadidneyn oo ku haynaysa 24 saac ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidneyn muddo 7 ah ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidneyn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya xidig 855 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samlay isgaarsiinta jiilka cusub.